markii hore xukuumadda hore 26 ba ahayd berid ku kala imaan doona 28 mu ka dhigaya maalinta kala imaanta koobba kolbo pressure ku soo yahay rehabil mid ugu dar hadana mid kale ugu dar ay inay sheekadu iska noqoto waxaan rabnaa dawladda inaan salka u dhigno oo arinta ee dhacda markasta oo maxaan ku dhahaa government ordinance ga marna jirin si fiican u jirin ina hadda jirsiino oo laga shaqeynaya oo masalan أنا ويمك وحن شنلاتن وزارات باتشوا مركي هر حكومة هوري ليه لواتن بهيد بريد كوكا لاي مان دونس يدي لواتن مكرد جايا مالن تكوكا لاي مان تري كوبا كلبو بريشر كسوي هاي ريه بل ميت أقدر هذا نميت كلا أقدر أين الشركة دوس كنا قل لكن النقطة نمبر فيكس ده ولا يقانو أو يعني هذا واحد كلا إيمانين أنا عالم كيس بدلين أما عن ظروفه يس بدلين نمبر فيكس ده قلها وزيرة وين تاس ليرا ده وزارة كستاين تي آر يوحك شخص تي آر كده الجرنا waxaan rabnaa wasaarad kasta wasiirku markuu imaado inuu sanasoo koox wato intuu imaado oo san deedna oo san marka uu san alifin departments cusub oo aan dadba loo hayn wax ka shaqeeyo iyo wax ka shaqeynaya la garaneyn oo aan la dhihin wasaaradii ay ku filayd shan departments ayaa laga yaabaa inay 15 departments inay ka jiraan taasna waxaan rabnaa in ayadana ay soo gabagabowdo oo la yaqaano انتبه ديبارتمنتس انتبه سكشنس انتبه يونيتس ما هي شروطهودو تاهي ما هي لوغه باهي هي كديبنا استراكشر قروح بدل او ديبير او فلكسيبل او شقين كرا او ان عليس هين ان او ان ان هي هادو هدان يشا ايان ايارنا ايدنا وا لاغه شقينيا رنتي waxa gaaminaysa wasaaradda shaqada iyo arimaha bulshada marka meel fiican ayagana maraysa xafiiska haddana waa la idin soo bandhig doonaa meeshii maraysa ogaan doontaan ayadana ayadana waa mashruuc kale oo runtii aan u baahanahay inaynu u allocate gareyno resource iyo khibrad financial resource iyo khibradii looga baahnaa labadaba inaan u allocate gareyno looga baahan yahay waa arrimahaasi marka waa transformation-ka sheegayna waxa aan rabnaa business as usual ma soconayse wax ka bedelan waxaas oo dhan waxaa asalka aasaan sheegnay attitude ka inuu isbedelo oo isbedelo sidoo ilaahayba uu sheegay isbedel kasta isbedel hadaa aad rabto inaad isbedesho waa inaad anigu isbedelaa inna allaha laa yugayru maa biqawmin xataa yugayru maa bianfusihim yacni ilaahay qoom ma bedelo si ay ahaayeen kama bedelo ilaa ay ayagu iska bedelaan horta waa inay ayagu isbedelaan hadday fiicnaayeen waa inay waxyaabo xunxun la yimaadaan sideedna ay isu bedelaan oo u baaba'aan annaga waan fiicnayn dowlad baan lahayn dad jiraan ahayn marka meeshii la rabay inaan si fiican isu bedelaan si xun isu bedelay innagu nafteenna markaasuu dee ciqaabtii baan aragnay dadka dowladaha samaystay hormarayna sidii fiicnayd bay isu bedeleen ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey inuu si fiican ay noloshooda fiicnaato ma alaa isu haysid marka annaga isu hayna haddaan annagu isbedelno waxaanu isbedelay af inayna marka inaga noqonin waan isbedelayaa waa inaa haddaa adigu corruption-ka watay anaga anu inaan joojiyo waaye haddaan corruption-ka waday haddaan nepotism-ka waday inaan joojiyo waaye haddaan waday shaqada delay garaynaysa inaan anagu joojiyo waaye haddaan rabay inaan la shaqayn la'aanta iyo island concept-iga inaan aniga keligay meel leeyahay oon isku xajiyo inaan aniga isbedelo waaye kadib marka wax waliba isbedelayaa waxaan rajaynayaa marka inaan isla fahamnay transformation-ka waxaan ka wadno iyo meesha itijaaha aan u wadno meesha uu yahay noocaasaan rabnaa marka culays badan baa sanadkana sugaya ka noogu badan ee ugu weyni dabcan waa midka amniga oo aad ogtihiin oo la rabo sanadkan markuu dhammaado inaan amniga dalka la wareegno marka annaga oo kaashanayna saaxiibadeen waxaan u baahannahay inaan arrintaas aan suurtagelino waxaynu u baahannahay inaan constitution-ka hadda socda dee inuu dhammaado constitution-ka waa document muqadas maaha kitaab qur-aana maaha meel oo aan la taabanaynin marka ugu horeysana perfect maba noqon karaba waa documenti wax kastoo bini aadamka ama basharku sameeyo marka hore doldolaalu yeelanayaa waa yeelanayaa laakiin de waa inuu jiro horta waa inaan bay samaysanaa document heshiis lagu yahay oo dalkeenu leeyahay oo constitution-a oo meel una yaalla waa inuu jiraa idan markaa kadib markasta oo ay wax soo cusboonaadaan ama aanu aragno in xaaladda wax laga bedelo waa la bedeli karaa dastuurka
sida dastuurta adduunka oo isu bedelaan ma jiro dastuur inta maalin la sameeyo oo meel la dhigay abka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application ka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada